بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابد يال ملك سود دوني دا عالي دا كتوكتان ومركلا يو ايرو تي في وحينو كهد دونا دابعا برلامش مقوين او رمتي انت بادنا عالم كا جهوريري اما دا كفار كوري دي وحينو كهد دونا داقال كان با حد دالة كسو عدو دالكا راشيا او دا حيا راشيا يا يوكرين يو كهد دونا غيب كلا او كمي دا مناسبت دوان كان دا دالكا كندا oo halkaasii lagu maamusay professor Qasim Hirsi Faarax oo ahayd buugaag uu ku soo bandhigay iyo arrimo fara badan oo uu qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi mudane ku soo dhawaa Aero TV. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waan ku soo dhawahay Aero TV and aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo hawlwadeenada Aero TV ee baaxadda leh kuwa jooga gobollada Geeska Afrika iyo kuwa jooga qaarada Yurub intaba marka waxaan kala soo salaamayaa dhammaan dhageystayaasha la socda waa mahadsan tahay wayahay soo dhaweyn kadib mudane asbuucii hore waxaan u ballansanayna inaynu barnaamij aad ugu magac dartay abaalmarinta aad ku lahayd ama la doonayo in lagu siiyo bulshada Soomaaliyeed wax badan aad ugu qabatay kuwaas oo isugu jira bogaag aad u tiro badan oo aad qortay iyo arrimo ku saleysan horumarinta bulshada. Labadii bishii labaad 2022 ayaad ku beegtay, bal munaasabadaasi sidee wax u dhaceen nala wadaag anaga iyo daawadayaasha. Soo dhawo mar kale. Aad baad u mahadsantahay Faisal, waan ka xumahay maalinka iyada ah annaga oo u ballansanayn in aad wareysi iga qaado in aan hawsha iyada ku mashquulay. Marka hawshaasi taariikhdu waxay ahayd bishii labaad 2022 markay ahayd 2:22 ayay ku beegantay si fiican bay u dhacday. Inkastoo xogaa xagga kasoo qaybgalayaasha ay qaar badani ka baaqsadeen arrimo jiray awgeed oo ahayd waxaan joognay maalintii noogu dhibka badnayd bay ahayd Toronto oo ay ahayd maalin uu da-ayay baraf aad u khatar ah iyo weliba roob si dhagxaan u wata u da-ayay oo jidadka laga baqayay. Haddana maalin lagu jiray uu kor u kacsanaa cudurka Omicrona oo dadka oo dhan guryaha ay ku xanibnaayeen oo dhan walba laga xaaladda ay ka jiqahayd bay ahayd. Sidaas oo kale ay tahayse dad aad u fara badan baa kasoo qayb galay munaasabada iyada ah. Waxa ahaa ururka la yiraahdo African Canadian Council of Organizations oo ururada Afrikaanka oo dhan oo dalada ah ururada Afrikaanka oo dhan matasha ee Canada ayaa ahaayeen kuwii ugu horreeyay munaasabada qabtay oo ii qabtay munaasabadaas. Kadibna ururo kaleta ayaa iyaguna abaalmarin halka ay ku siiyeen oo ay ka mid ahaayeen ururada ururka qorayaasha Soomaalida ugu qoraan qorista badan oo la yiraa Scansom uu hogaamiyo Maxamed Sheekh Xasan. Ururkaas iyaga ah ayaa maaragtay iyaguna oo xaruntooda ugu weyn ay tahay waddanka Sweden kabacdina Toronto. Marka halkaas ay abaalmarino noocaasa laygu siiyey iyadoo laygu siinayo abaalmarinada in aan qoray tirada ugu badan ee uu qof Soomaaliya ama xataa uu qori karo oo dhacday oo qor ilaa hadda inta la og yahay oo ah 102 buug oo aan ka qoray maaragtay arrimaha cilmiga, siyaasadaha, bulshada, dhaqanka Soomaalida gaar ahaan waxyaalo badan oo ku saabsan. Waan gartay marka munaasabadaasi maadaama aad xilliga ku soo beegtay maxaad ku dooratay maalinta iyada? Maalinka iyada waxaan ku beegsaday in ay hawlqabadkaygu uu ahaa weligeed mid labaaley ah oo laba dhaclaynaya sida Ingiriiska la dhaho double double, macnaha laba laba uu yahay. Waxayna ahayd markasta yaraantaydii saqirnimadaydii laga soo bilaabo 4 jir ilaa 5 jir waxaan isku aadi jiray laba machad, laba waxbarasho, waxbarashada iskuulka iyo waxbarashada dugsi quraanka, iyo markasta waxaa saddexaysay mid saddexaad oo aan saddex saacad uga dhigin oo ah in aan masjidkana
aan kutubka raacanayay xalaqaadka waxa la yiraahdo. Marka mar walba saddex wax unbaan samaynayay, halkay ahaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad kulli. Tusaale ahaan maxay too mar ba waxaa jirtay aan isla qorayay master degree iyo PhD aan dalka Malaysia ka qorayay, isla markaana Soomaaliya aan kaga jiray, maxay too siyaasadda aan kaga jiray dhinacna aan ahaa xogayaha joogtada wasaaradda environmentka, oo marka iyaduna boqolaal shaqo de wasaarad dhan aad inaad maamusho, wasaaradii oo dhan qabiya dacliinaa maamusho laga rabo. Kalalo waddanka wax ka diyaarinayana Malaysia tahay, waddan kaleta oo Tanzaniana aan diblooma ka diyaarinayay isla markaas oo ah xagga kalluumeysiga, shuruucda kalluumeysiga ahaa. Intaasoo dhan marka maalmahaas marka aan dib u xisaabiyey waxay ii noqotay inaan 12 shaqo isku hayay. Sidaas darteed baa marka haddana waxaan insha allah alxamdulilah ku guuleystay inaan dhameeyo 2 PhD, 2 master, 2 bachelor, 12 oo diblomayaal iyo diblomayaal ku-xigeenno ah isku xig-xig ah, iyo ilaa 20 oo ah certificate ah. Intaas markaan sameeyey yaan maaragtay marka wax walba 2-2 aan u doortay, maadaama waxqabadkaygu marku ugu yaraa oo 2-2 ahaa, marka kalena 5-5, 6-6 iyo 12 ahaa. Waa gartay, waayahay, waan usoo noqon doonaa insha allah qaybtan. Waxaan u gudageli doonaa arintan ka taagan dalka Ruushka iyo Ukraine oo caalamka runtii aad u jahwareerisay. Bal marka koowaad kusoo dhawow, dagaalkan halkaa ka socda quwad ahaan 2 waddan oo isu dhigma ma aha, haddana waxaa jira in ay dalka Ukraine ay yani isku dherarisay Ruushka oo awoodda leh. Bal dagaalkan maxaa laga baran karaa? Soo dhawow. Dagaalkan horta cilmiyo badan baa laga baran karaa oo wajiyo kala duwan leh, noocyo kala duwan u kala baxaya, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan ka baran karnaa aan isweydiinanaa. Annaga Soomaali ahaan waxaan ka baran karnaa nooca madaxweynaha aanu dooranayno kan uu yahay inaan doorano. Waxaanan halkaa kasoo baqaadayaa Soomaaliya waxa ayan macnihi qaabka wax doorashadu weligeedba kama dhicin, weligeed wax doorasho rasmi ah Soomaaliya kama dhicin. Wax riwaayad ah waa goonidooda oo iska yaaliyaal ah, laakiin doorasho rasmi ah weligeed kama dhicin. Balse haddii ay doorasho maanta rasmi ah ka dhacdo oo fursadeeda la siiyo oo ay dhacdo, maxay dooran lahaayeen? Qofkee way dooran lahaayeen? Qofka nooca ay dooran lahaayeen laftigeeda ayaa haatan waxa aniga iiga muuqda mugdi. Haddii xurriyad kasta la siiyo Soomaalida oo macnaha inay qofkii munaasabka inaysan dooran ee qof kale dooran karaan baa meesha iga muuqata. Sidaas darteed waxa aan ku lamaaninayaa arinta iyada ah arinta madaxweynaha madaxweynaha dalka Ukraine ee hadda xaaladan haysata. Madaxweynahan waxa uu ahaa Soomaaliya sida ay macnaha dadyo kaleta u gacanta ugu hayaan oo kala Ukraine gacanta loogu hayo. Markii saas gacmaha gacanta loogu hayay oo ay dhinacyo badan ay ahayd juqraafiga meesha ay ku taala ay awgeed ay dhibbano u ahayd Ukraine, ayaa waxaa dhacday markasta madaxweynayaasheeda in ay noqdaan kuwo la gacan bidixeeyo. Madaxweynahan ka horreeyey waxa uu ahaa madaxweyne iska ganacsada oo warshad maaragtay malmalaadada iyo wax samaysa leh intaa keliya. Ninkii asaga oon khibrad lahayn ayuu madaxweyne noqday kadib, laakiin duruufihii baa khibrad wax siiyey. Kadib mucaarad buu noqday, xukunkii baa laga qaaday, wuu cararay, Ruushku u fadhiyaa haddeer halkaa kasoo daba dharbaaxayaa. Kanaa kuu soo haray kan hadda madaxweynaha ah oo magaciisa la yiraahdo Volodymyr Zelensky, oo ninkan la yiraahdo waxa weeyaan waxaa lagu soo doortay doorasho aqlabiyad ah oo loo ekeysiiyey mid xalaala, laakiin waxaa meesha ka maqnaa dadku ma u qaan gaareen in ay doortaan qofka ku munaasabka ah hogaamintooda, kama muuqanin. Marka dadkaasi ma noqon, mana ahayn dad u diyaar garoobay arrinta iyada ah, ama aqoon u leh, ama khibrad u leh, ama garan karayba. Sababtu waxay ahayd markoodii hore waxay ku jireen waxay nidaamka shuuciyadda ku jireen oo nidaam qafilan ahaa, kadibna waxaa la yiri waxbaa la doortaa,
لكن قاب الله سمر يدور نمدي إجا واحد تاي ديمقراطية دا لما فهم سيمين أن قاب كي مونركيغا أو قميسيغا أو أها أن بقرطوية دانا كما أي سين ترون قاب كي إسكال لحليد دانا كما أي سين ترون ماشي مركة قصبة كم مقضي دور نمدي حقا لغا بلعبا وكي ما أي سين تاس أوجد أي إلاشن مدحوينة أي مرة يعني صدم كي سنة عنا قلنا مدحوينة يا يعني لعان مدحو دول لعان طبعا أما مدحوينة اسكو ضيقة أنا حين أي قلنا شن بي مرة يعني مركة وان سمنا أي ماشا يضع وان اسكو نوعد بان كنا وحكو ساري مركة نكن هنا يدورتان فلا دمير سلنسكي وحا أي وي دورتان لكن محوها من المناسبة وقاها كون مناسبة هاي وأي صوت محاي تاي لما قلدود با ugu waaweyn inu san ku munaasab ahayn waliba saddex qilladood baa la oran karaa laakiin laba aan soo qabto labada waxay tahay waa marka koowaad ee ninku khibrad ma leh wa ayadan halkaas aan kala saarsaarayna khibrad ma leh aqoon ma leh way aragnimo ma leh een galgalnimo ma leh een dadka oo dhan ba uma lahan oo qabiil ahaan qabiil yahuud qoysas yahuud oo ka dhashay dadkii meeshana badankooda 190 iyo ka badan ma ahan yahuud marka isdhexgalkeena dariirigu ka ahaa dadka uu dhexgalgalayay intaas isaga oo haysta waxa uu da ahaan baa marka meesha ku saar khibrad ma leh marka aan la eeg marka waxa weeyaan khibrad siyaasadeed inuu leeyahay khibrad maamul inuu leeyahay khibrad dad aqoon inuu leeyahay oo gudaha dadka yaqaan khibrad xiriirka caalamiga inuu leeyahay waxaas oo dhan baan rabay ma lahayn ومحو أها مركا وحو أها شعترولة محنانين ما راح حفلة دها كشعترية دتك أو مادية مادية ما وحو أنين مادة ده مادين تكو قابل سن أو كوميديان أو رواية دها حق ماد إنه مادين يكلي وكتش لا مركسير أو كومب أو كوكا أو كلاية أنا نوع أداس وها مركا نك نوع أس أها سياسة محمل كراوية يعني. ma xamili karo siyaasadda jagada siyaasadda ayaa asaga ka weyn da'ahaana da'ahaan iyo aqoon ahaan labadaba da'ahaan waxay uga weyn tahay waxa uu dhashay 1978 ee uu dhashay marka waa nin dhalinyaro ah ma uusan helinna fursad oo khibrado ku helo fursad daraasadeedna ma helinna ha shaqo ahaana hadda waxa uu ahaa maadeeye un keliya intaas marka uu ahaa madaxweyne in lagu aamino inay dadku doortaan maxaa sababay waxaa sababay waxaa la yiri qof walba qofkaa rabta doono hadda qofka uu dooranayo qofku mid wuxuu dooran karaa xaaskiisa waxay dooran kartaa odaygeeda waxaas ay noqon kartaa ayaa qofku jecel yahay iyo qofka uu ka helo qaab dhismeedkiisa iyo wejigiisa iyo quruxdiisa iyo ka helo ama qofka uu shactiradiisa ka helo marka qofkan wax uu ka helay maadeyntiisa iyo qoslintiisu ka helay hadda meeshana maadeyn iyo iska qoslin looguma shaqadan looguma tala gelinay shaqo waxa weeyaan qofku uu yahay maalan hal qof soo aabo kama noqdo hal qoys qoyska oo dhan inuu maamulo lagama rabo sidaasi la mid ah ayaa la rabaa qarankaas oo dhan qofku inuu aabo u yahay oo maamulo oo qof walba maanta waxa uu qootay iyo kii qaday iyo kii qadeeyey inuu kala garanayo inuu qaabkooda dhan la socdo inuu sidaas wax kasta oo soo wax dhici kara inuu u darisi karo oo u diyaarin karo oo ka hortegi karo amase uu u diyaar garoobi karo u salaxi karo laynka sidaasaa laga dhamaa qaabkaas oo dhan mayna ka fikirin laakiin dadkii waxay ku jeclaadeen ma ninka noo shaqshactirayo oo shaqtirada fiican bas sidaasaa lagu doortay waxaan ka baqayaa marka soomaali maanta haddii doorasho xalaal xataa loo fasaxo inuu nin walba mid cayaartoy iska ah iyo isagoo wadamo badan oo dhan ka dhacday mid riwaayad loo ah iyo waxaas ay saalkaas ay ka galaan hawsha wayahay waan kasii gudbaynaa dabcan taariikhda ninkaasi ninkii doonaya kule meelo badan uu ka heldo aad baad ugu maasantahay waxaan u gelaynaa wadamada reer galbeedka oo meelaha qaar jaraa'idadooda ama tv-yada siday ka hadlayaan dadka qaar waxay ku tilmaamayaan laba wajiilayaal nacamtiin ninkan waa lasoo ciyaarsiiyey waa madaxa loo salaaxay dhaqaale iyo hub iyo saanad baa loo ballan qaaday ruuska annaga kuu tuunayna ama kuu lagdayna lagu yiri xaaladu markay runta tagtayna waa looga baxay bal arrintaa ka war arrintaas ha waa arrin isla tii hore maaragtay ku lifaaqan oo ah qofkan ninkani
waxaan rabay inuu ahaado nin aqoontiisu ay ka waasacsan tahay sida tan, oo aan noqon nin loo isticmaal qalab laga dhigto oo magaciisa keliya la isticmaalo, nin magaciisa iyo mukushiisa la isticmaalo si uusan u noqon in uu xayid xataa marka uu meesha qabsaday, uu isku dayo inuu dad aqoon le inta soo aruursado uu maaragtay halkaas siyaasadda ka dhiso, laakiin ma uu yeelina isaguna wuxuu soo aruursaday horta ciyaal xaafadiisa wixii kuwii ay shactirada isla dhigi jireen iyo kuwo kaleo dhalinyaro ka yaryar iyo uu soo aruursaday kulli waxa weeyaan waa dhalinyaro yaryar wasiirkii maalindhowe tabeendhowe markaad arkayseen markuu meesha soo istaagay ragga la safan waa isaga raggaas da-daas daadhexaadkaas oo ah ama da-da dhalinyaro la dhigi karo weye taas marka ay halkaas tahay oo dadkii artistika ahaa oo weliba u badan kooxdii markii ugu dambeysay soo maalgelisay oo ahayd uu hogaaminaya ninka la oran jiray Ihor Kolomski oo koox muusikistayaal iyo artista ah adiga fanka iyo waxaa sameeya ah, mar kooxdii fanaaniintaas soo dhistay oo kaleeto ayuu meesha usoo badiyey din ahaantaas waa mid. Midda kale ninkii kama fakerinin war meeshan waxa aad juqraafiga aad ku taalo waxaa ku ag joogta dowlad cadowgaaga ood shalay ka go'day, dowladdan cadowgaa shalay aad ka go'day ood maanta ku ciyal qabtaa ilaa halkeebay kaasoo geli karaan juqraafi ahaan, imisaa ku beegan magaalada ku beegan luuqe ku beegan waxaas inuu fiiriyo dadka degan marka meelahaas mucaaradyadiisa kuwa oo maaragtay raadsada go'ninka inay gooni gooni goosadka kuwa kooxaha gooni goosadka ah labada qaybood oo xagga ka kala xigto oo kaleeto waa qaybo ruush ah asalkooda oo la yaqaano oo maxay tahay sidoodaas ruushka ku ah, mana yeelayaan in qolo kaleeto ay markaa hoos galaan ayaga oo ruushkoodii heli karaa, waa inuu taas ku xisaabtamay ahaayeed yaa darfaha kaa xiga yaa go'ay yaa mucaarad noqday, intii mucaarad noqotay sidee kusoo ceshan kartaa, intii mucaarad noqotay sidee ugu yaraan aysan u noqon albaab lagaa soo galo, intaasoo dhan inuu ka fakero bay ahayd. Waxa ahayd inuu ka fakero war waddankan iyo adigu xaggee isaga dhowaan kartaan, ma isu dhigantaan, haddaanaan isu dhigmin cidda kusoo gurmanaysa waa tuma yaa diyaarsan in la yiraahdo. Waxa weeyaan tusaale haddaan marka aan halkaa ku bayaaniyo anihii waxaa jirta sida ay u kala fog yihiin marka aad waxaa laga helaa meel la dhaho site-ka la dhaho Global Fire Power, haddaad eegto miisaanka labadan waddan Ruushka iyo Ukraine waxa ay kala tahay tirakoobtii ugu dambeysay ee la qaaday sanadkii 2021 weliba dhammaadkiisii la sameeyey markii ay ifbaalahan colaadeedii soo ifbaxayeen baa waxaa la ogaaday dalka Ruushku waxa uu haystaa waxa uu yahay quwadda labaad ee adduunka oo weliba isku dayaysa inay quwadda koowaad noqoto, meesha Ukraine oo aada loo bunbuniyo aada loo redesigna ay hadda dirqi kusoo gaartay lambarka 25aad, marka 25 iyo 2 oo kow rabta xaggee bay iskala qijaan qaadi karaan, xagga bulshada dadka marka la fiiriyo hal xaafad uma dhigmaan hal degmo uma dhigmaan baa la dhihi karaa oo meelaha degmooyinka waaweyn Ruushka ka mid ah. Marka la eego ciidanka lugta oo kaleeto oo ciidanka lugta oo gawaaridooda iyo dabaabaadkooda iyo waxooda wata weeyaan Ruushku waxa uu haystaa ciidan dhan 3,500,000 waxa weeyaan maya 300,000 iyo 500,000 iyo 600,000 askari, halka ay ka haystaan Ukraine ay ka haystaan 1,200 oo keliya oo kun 1,200 oo 1,100 iyo maxay tahay 1,000,000 afwan 1,000,000 aan korna waxay 3,000,000 baahay 1,200,000 ayuu haystaa, laakiin 100,000 maxay tahay 200,000 oo kamid ah waxay tahay ciidanka la yiraahdo gurmadka oo haddii loo baahdo uun ah keliya oo meel la sii yaala. Waxaa ku yaala xagga dhaqaalaha marka la eego dhaqaalaha Ruushku waxa uu ku kharash karayaa ciidanka maaha wasaaradda difaaca oo dhan ee ciidanka keliya waxa uu ku kharash karayaa
labi afartan bilyan oo dollar halka Ukraine ay ku kharash gareyso 9 milyan kaliya diyaaradaha wax duqeya ayna helikopterku ku jirinin waxa uu ruushku haystaa afar kun iyo boqol iyo afartan iyo afar diyaaradood oo wax duqeya ayuu haystaa halka uu Ukraine ay ka haysato 280 kaliya diyaaradaha helikopterka ah iyaguna qaab kale wax u duqeeya waxa uu ruush ka haystaa 1,548 halkana Ukraine waxay ka haysataa 145 xagga gawaarida technikada ah waxa ay ka haysataa maxay to ruushku waxuu ka haystaa 13,000 oo iyo adigu 900 ka haysataa xagga uu Ukraine ay ka haysato 2,430 kaliya xagga ka haysato aan kusoo gabagabeeye madaaficda oo kaleeto madaaficda waxa ugu daran la isku dilayo ruush waxa uu haystaa 12,000 oo madax oo waaweyn halka ay maxay to Ukraine ka haysato 2,800 haye maxay to sawaariikhda waaweyn oo ridada dheer ka dhaca waxa uu ka haystaa ruush 4,500 halka uu Ukraine ka haysto 500 adigu gantaalaha iyo waxyaalaha dhan maraakiibta gujiska ah oo kalanto waxa uu Mareykanka ka haystaa 650 halka ay Ukraine ka haysto 520 haddaba marka dadka noocaas ah ma isu dhigmi karaan ninkan marka waxaa la rabay madaxweynaha hadduu yahay in uu ka fakaro mee khariidada uu ku jiro cadowga ku meeraysan kuwiisa gudaha ayaa xagga la jiri doona imisa awood la dheer yahay dadka kusoo gurmanaya xaggee bay kusoo marayaan dadka kusoo gurmanaya madaacad baa masamacaan shalay maalki markuu meesha soo istaagay waxa uu afkiisa ka yaray waxaan la xiriiray twitter isla markii uu kula xiriiray 25 madaxda sare ee adduunka ah inay isoo gurmadaan hal mid oo isoo gurmadaan male way baqeen waa baqaynaa bay dhaheen allaanka alla waa ka baqaynaa marka noocaddaas oo kale ayaa ku dhacaysa madaxweynaha aan isaga oon u diyaar ahayn meesha qoorta loo geliyo ama sabab aan shaqadii loo dhigmaday ahayn loo soo doortay lagu soo doorto wayahay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ku shaqeynaa professor waxaa jira arrin reer galbeedka walaac ay ka muujiyeen oo iyada lafteeda maanta tv-yada reer galbeedka kuwa waaweyn ay hadalhayaan waxaa la sheegayaa ciidan tiro ahaan gaaraya 12,000 oo muslimiina oo ka socda jejenia una dagaalamaya federaalka guud ee dowladda raashiya inay dagaalka ku jiraan iyagoo dhoolotusyo sameeyey iyagoo towxiidka ku dhawaaqaya arrintaas reer galbeedka way qaadaan dhigayaan saameyn intee la-eg bay yeelan karaysaa hadduu dagaalkan sii socdo ama ciidamadaasi muslimiinta ah ay awooddooda soo bandhigaan walaahi arrinta iyada ah waa arrin awalba loo malaynayay waxaana jirtay madaxweynaha ruushku sidaa la socotaanba usbuuc horeeta ayuu wuxuu ka furay bartamaha magaalada moscow masjidka ugu weyn oo kaniisadda ugu weyn ku garab yaalla oo dhir la-eg oo masjidka caalamiga ah ee moscow loogu magac daray muslimiintana wuu u baaqay oo wuxuu yiri annagaa isku nooc ah kaalaya annagaa isku dhaqan aanu wada dagaalanno asagoo weliba halkaas anaga ugu jiray muslimiintu waa dagaal yahano qariska tuuro ah annaguna ruush haddaan nahay qariska tuuryaannahay reero isqarxis baan wada nahay ee kaalaya aanu dadkaa iska wada qabanay ayuu ugu baaqay muslimiinta balse qoladaas jejniyo oo kaleeto waxaa mucjiso ah sida maantay Ukraine loo isticmaalay ba iyagana shalay loo isticmaalay taariikhdaasi ilowsan yahay Chechnya waxa ay meeshii ugu horreysay markii uu ruushku kala daatay inta lasoo ogeeyey la jiray ciddan ka xorooba oo bannaanka istaaga oo ayagoo weliba xornimadoodii markaa u bisishay dagaal yar oon iska bilaabay ilaa 3 milyan baan u malaynaya inay ahayd intii looga dilay meeshaas waddankoodii oo dhan waxaa laga dhigay dukun daakun eber dhulkaa la geliyay maanta marka caruurihii wixii firirkii waayadaas ay dhaleen caruurahoodii wajan waxa soo kacaya maadaama ay dhexda horta ubucda ugu jiraan ruush dhinacyo badan ka hareeraysan yihiin waxaa laga yaabaa in ay duruufo ku kalifeen maxaana kale oo laga yaabaa in ay iyaguna hawtulhamad yihiin oo waa la dagaalamaa uun ay ka tahay oo ay iska dagaalamayaan maadaama ay yihiin dad sida dhaqanka soomaalida weligood horor weerar iyo weerar celis ah ku jiray ay yihiin oo weligood diin ahaan lagula dagaalamayay weligood ruushku cadaadinayay
marka wixiiba ay weli ku dhex jiro jirkoodii oo dhan baa wuxuu u yahay wiilkani waa gaashaanqaad in la yiraahdo sida annadii oo kale oo iska dagaalamayaan. Taasaana laga yaabaa Soomaaliya oo kaleeto haddii matalan hadda marka ay Tigre qabiilka yar Tigre 6 milyana ay maaratay 116 milyan oo Itoobiyaan la dagaalamayeen, waxaa laga yaabaa Soomaali baa la jirsanaysaa, waayo waxay ka rabaan dagaalka un rabshadaas iyo dagaalkaasay ka rabaan. Dhaqankaasna waa dhaqan marka fir ahaan laysaga dhaxlo oo qalad ah oo in laga waantooma ay tahay. Waayahay gebagabadan ku shaqaynaa beesha caalamka dadka loogu yeero ama kuwa uga tunka weyn sheegta falcelin aanan dhaafsanayn af gobaadsi iyo afka ayay u badan yihiin. Waddankan Ingiriiska aanu hadda ku sugannahay qaybo ka mid ah waddamadan hadda NATO ku biiray, aan jeclay in Lithuania ama Latvia ama Estonia mid ahaan ay tahay, ayuu ciidan geeyey iyo dabaabado. Marka arrintani markaad eegto falcelinta guud ee dhaqan iyo dhaqaale ama siyaasadeed ee caalamka Ruushka qudhiisa, dadka qaar waxay saadaalinayaan dagaalka hadduu soo afjari waayo inuu isaga qudhiisa ku jabi doono. Adigu arrintan ma qabtaa? Haa, sidaasaan qabaa. Waana sidii marka ugu horreysayna uu yiri Vladimir Putin waxa uu yiri waxaan soo afjarinaa axadda oo maanta ahay. Marka arrintiina mata awaakaasa way socon la'da. Waxaana jirtaa dalka Ukraine sida madaxweynihii ninka hadda aan marka aan leeyahay cashar laga qaatay Vladimir Zelensky waxa uu ku dhawaaqay markiiba, wuxuu yiri qof kasta oo maanta qaangaar ah oo jooga Ukraine qoriga ha qaato. Marka uu sidaa yiri, waxaa meesha ka dhalanaya kow, waxaa ku sawirmaya dhaqankii Muqdisho Soomaaliya ay ku burburtay oo USA ah oo qof kasta qoriga ha qaato ahaa. Iyo waxaa kaloo meesha ka muuqataa Maraykanku wuxuu geeyay hub aad saanad culus iyo hub badan buu meesha geeyay. Marka uu hubkaa meesha geeyay, maxaa kaloo ku sawirmaya dhaqankii Soomaaliya maalinkii dagaalku 1991 ka dhacayay. Waxaa jiray xeryihii qaarkood ciidamada nimankii hayay inay inta hubkii bakhaarada kasoo fureen oo baalihii meelihii lagu xiriyay wixii ka baxbixiyeen ay saa ugu bilqeen meeshii. Oo marka kuwan kale oo USA oo yaacayay markii yimaadaan oo hubka arkaan ay ku qamaamaan ayaga eber hubka mid walba marku saa u qaado uu ku qarxayaa. Waa qaab meenaysi ah. Qaabkaas qaab la mid ah ka muuqda oo ah in hubka ugu culus meesha la geeyey oo dadkii xataa aan loo tababarinin ay dadkiina markay arkaan ayaga isku dilayaan, haddana kuwii kale cadowgana markay qaataan ayagu mayna ku fikirin inay kana faa'iidaysanayaan hubkaas. Sida ay u sameeyeen inta ka bartaan ay haddana hub la kasii qatarsan ay soo saari doonaan, taana inay ku fikiraan bay. Meesha marka waxaa ka muuqata dagaalku inuu daba dheeraanayo, dagaalku uuna ku fidayo meelo badan, waxa uu ku fidayaa waddamadaas jaarka ah oo dhan ilaa Warso ilaa intaas oo dhan inuu ku fido bay aad iyo aad ugu badan tahay, oo ilaa Jarmalka afkiisa soo gaaro intaas oo dhan. Marka ay noqotana dagaalkaas wuxuu noqon karaa dagaal sanooyin qaata, mar hadduu sanad dhaafana waa faraha ayuu ka baxay oo waxay noqonaysaa arrinta Syria iyo Soomaaliya oo kaleeto ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa shacabkii dhexdooda in weligood hubkii laga dhigi waayo, shacabkuna isku noocad ma ahano. Matalan adiga Ingiriis iyo Maraykan waxa weeyaan qofku hub uu soo qaadan karaa, marka uu hubkiisa soo qaato qof kasta qorigiisa inta soo qaato ku faanaya qorigan kursi badan baa maanta soo gatay iska leeyahay. Haddana balaayo badan oo dhacday ma aragno. Maxaa keenaya? Waa marka koowaad qofku shaqsiyan buu hubkiisa usoo gataa markaas. Haddana qofku waxa uu ka baqaa sharci, laakiin xaggan waddamadan shuuciyadda kusoo koray ama dhaq ababkoodu ahaa ababkaas oo ababka Soomaalida iyo ababka Ruushka iyo ah ma aqbalaya taas. Waa dad ku fiican laguna maamuli karo ayaga oo ah wax hub ah ka madax bannaan oo aan toorey haysanin keliya la maamuli karo. Halkaas waxaa ka imaanaysa marka dadkii marka ay hubka qaataan sharci kontrolayana ma jiro, sharcigi waana daciif, awalna sharci dad u hebed ah ma ahayn. Halkaas boodo culus baa ka imaanayso, ayagii dhexdooda ebers ka dhigayaan, dagaalkii waxa weeyaan farow ka baxayaa, qolooyinka mucaaradka ah oo dhan waxay noqonayaan ayagana dhexdooda inay isku sii dhacdhacaan, waayo jabhadaha ka abuuran, jabhadahan oo hadda abuuran oo dhan ayaa waxay abuurayaan qabiiladii Soomaalida oo kale noqonaya jabhad iyo jabhad, iyo qabiilo hor loo kaca iyo kuwo awal looma ooyaan ahay oo hadda iyaguna hubka qaata baa imaanaysa. Technical iskula soo baxayaa, faraha laga gudanayaa,
warkan soo gaabiya waxa uu gaaraya wadamadaas oo dhan, waayo wadan walba waxbay ka tirsan doonaan hadhow. Oo masalan waxa imaanaysa bad madow waa markab maraya, markabkii ruushka ayagoo ka baqaya qarxinayaan, wadankeen colaad bay qaadayaan, daf xabad baa bilaabanaysa meesha. Hababkaas oo dhan baa dhacaya, xaq dhaqaalena warkiistaa dhan walbu naga maratay waaja hadiiba ugu nataabtay. Dhaqaalihii meesha u dhacay ilaa hadda waa la arkayaa. Qadadii waxaa la waayay, qamadidii baa ka go'day, maxay tahay Yurub wadamo badan, Soomaaliya xataa soo gaaraysay baa go'day. Maxay tahay waxaa go'aya intaas oo dhaqaale oo iyo saanada ah wuxuu dhan baa isku go'aya. Weliba waxay sheekadu aada u saxmaanaysaa markay cunaqabataintan hadda bilaabatay ee Ingiriisku diyaarada airport uu ku bilaabay ayaa markay sii korodho hadeer oo usbuuc laga joogo, dhaqaalaha adduunka oo dhan aad iyo aad buu isu dhimayaa. Qaxootigana maanteedan waxaa weeyaan yagooh baa la raadinayay. Hadda waxaa u fadhiya dowladaha Yurub oo dhan baa u fadhiya sidii ay ku qaabili lahaayeen. Waxaa laysla soo horistaagay kharash yaa bixinaya, dhaqaalihii baa lala'yay, jiq bay tahay xaaladdu, ilaahay ha noo yasiro. Waayahay gabagabadii buugaagtan aad qortay adoo kusoo afmeeraya arrimahan hadda dhacaya iyo saameynta dunida iyo siyaasadaha Soomaaliya waxa ka dhacay, waxa u eg wadamada jaarka, adoo soo xurinaya qayb aad wax kaga qortay ma jiraan? Wadamada jaarka Soomaaliya, horta aniga maadaama hadafkaygu markasta u yahay in aan ka shaqeeyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayaanan waqti badan u helin inaan adduunyo kale wax ka qoro. Masalan waa jirtay jaamacad Malaysia markaan ka dhammaynayay oo kaleeto inaan ka qoray waxa la dhaho juvenile delinquency oo caruurta sida ay u saaqido ah, oo ah aan tusaale markii uga soo qaatay case study ah laba magaalo oo gobolka Winnipeg ee Canada iyo waxaan tusaale usoo qaatay iyo magaalada xaafada la dhaho Selangor, gobol yaroo la dhaho oo ah Malaysia, meelahaas oo kaleeto. Marka waa case studies, laakiin macnaha xagga Ethiopia iyo annaga dhibaatooyinka naga dhexdhacayeen waxaa ka qorqoray intaa keliya, balse wadamadaas kale ee waaweynka waxaa dhici karta qoraal kasta aan qoray oo siyaasadaha iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaas ku saabsan iyo dibudhiska inaan tusaale usoo qaato wadan kale, sidaas keliya. Waayahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeeni maanta, martina uu nagu ahaa Professor Qaasim Xirsi Faarax oo jooga dal Canada, ahna qoraa weyn oo in badan oo 100 buug ka badan qoray. Dhowaan ayaanu idiin soo tabin doonaa barnaamij aan si mugle uga warsan doono buugaagtaasi iyo waxa ay ku salaysan yihiin iyo munaasabadii lagu guddoonsiiyey jaayisada, insha allah. Professore, adiga iyo dhammaan daawadayaasha waxaan idin leenahay guuleysta. Assalaamu calaykum, guuleysta.